kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ay jimcad soo galayso khamiisna ay ka baxayso qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka oo 15 qodob ka soo saaray shirkii ugu socda halkaasi war murtiyad dheer ayaa laga soo saaray islamarkaasina damacii madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey saddex shay oo madaxweyne farmaajo ku dheganay ayaa gebi ahaanba la baabiiyey islamarkaasina waxaad moodaa in madaxweyne farmaajo u bilaabmatay sidii uu ceel dheer ugu dhici lahaa islamarkaasina uusan mar kale jagada dalka kusoo laaba doonin shirka magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ugu socday dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir ayaa heshiis rasmi ah looga gaaray arrimaha doorashooyinka waxaana laga soo saaray ilaa 15 qodob haddaba sida tan ayuu qornaa warmutiyeedka shirka yeeshay madaxda dowladda federaalk iyo dowladda xubnaha ka ahi oo shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayna ka qayb galeen kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed qadar madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdullaahi dani madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya qorqor madaxweynaha hir shabeelle maxamed cabdiwaari guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada muqdisho intii u dhexaysay 13 ilaa 17 sebtembar ayaa lagu yiri shirkani waxa uu daba socdaa kulamo isdabajoog ahi oo kasoo bilowday samareeb kow oo ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya puntland jubbaland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed oo ka dhashay samareeb laba oo ay wada tashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalk soomaaliya madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka banaadir oo la xiriira sidii dalka doorasho waqtigeeda ku qabsoonto ay ugu dhici lahayd waxaana xusid mudan in shirka muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii dhuusamareeb saddex haddaba 15 qodob ee laga soo saaray halkaasi ayaa waxaa ka mid ahay kow dowladda federaalka ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ahay kaas oo kaashanaya guddi doorasho heer dowlad goboleed ahay laba in deegaanka doorashooyinka dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada oo ku dhisan yahay dowladda goboleedka laba in deegaanka doorashooyinka dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada oo ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta ayaa la yidhi saddex in tirada ergada xildhibaan walba u codaynaya ay noqoto 101 erga oo matalaysa beesha wadaagta kursigaasi afar in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ahi iyo dowlad goboleedka shan in qoondada haweenka ee 30% la ilaaliyo lix in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare todoba in xildhibaanada aqalka sare ee somalilan ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ahi sideed in doorashada xildhibaanada labada aqal ee somalilan ay ka dhacdo magaalada muqdisho sagaal qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1 November 2020 in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ahi 11 heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalk soomaaliya si uu meelmariyo 12 madaxdu waxa ay adkaynayaan in xorriyadda hadalka ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka ku meel gaarka iyo xeerka saxaafadda ee dalka sidaa daraaddeed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor u tabiyaan goobaha ay codbixintu ka dhacayso lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada 13 shirka waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda galmudug sida ay u martigelisay shirarkii taariikhiga ahaa ee samareeb 1-3 sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka banaadir sidii diiranayd ee ay u soo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ka la socotayba 14 waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii ay wada hadalladu socdeen isaga oo xoogga saaray in wada jir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka dalka 15 ugu dambayntii shirku waxa uu ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysteen dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeedka si kastaba ha ahaatee waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay saddex qodob oo aad uga waaweynaa oo madaxweyne farmaajo ku dhaganaa taas oo meesha laga saaray guddigii ku meel gaarka ah ee doorashooyinka xalima yaray sidoo kale ergadii soo dooranaysay 500 ayaa gebi ahaanba halkaasi laga saaray sidoo kale waxaa meesha laga saaray in xildhibaanada laga soo dooranayo magaalooyin badan tusaale ahaan jubbaland magaalooyin badan ayaa laga soo dooranayaa taasi meesha ayaa laga saaray hadda waxaa lasoo dooranayaa keliya laba magaalo
taasi ayaana hoos u dhigaysa rabitaankii madaxweyne farmaajo inuu helo xildhibaan aad u fara badan. Dadka siyaasadda u dhuundaleela ayaa waxa ay dhahayaan in madaxweyne farmaajo gebi ahaanba loogu guuleystay warsa xaafadeedka ama shirkii magaalada muqdisho kusoo gabagaboobay. Si kastaba ha ahaatee, 95% madaxweyne farmaajo ma soo laaban doono ayay yidhaahdeen, isla markaasina qodobadii oo aad kugu dhaganaay ayaa gebi ahaanba loogu guuleystay, sida in Xaliima Yare ay maamusho taasi waa laga saaray, iyo sidoo kale in halka xildhibaan ay soo doorato 500 qofood, hase ahaatee 101 qof ayaa laga dhigay, sidoo kale in magaalooyinka maamul goboleedka magaalooyin badan ay doorashada ka dhacdo, hase ahaatee waxaa laga dhigay 2 magaalo. Tusaale ahaan, Jubbaland haddaan usoo qaadano, Kismaayo iyo Beled Xaawo oo keliya ayaa laga dhigayaa. Hirshabelle haddii aan usoo qaadano, waxaa laga dhigayaa Jowhar iyo Beledweyne. Haddii aan usoo qaadano Galmudug, waxaa laga dhigayaa Cadaado iyo Dhuusamareeb. xog xasaasiya siyaasi Salaad Cali Jeelle oo si kulul ugu jawaabay madasha xisbiyada qaran Xasan Sheikh Maxamuud iyo raggii soo hanjabay, isla markaasina weerar xooggan ku qaaday Salaad Cali Jeelle oo aan waxba u reebanin mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo u waramay warbaahinta gudaha ayaa si kulul ugu jawaabay hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo dhowaan eeday mucules u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala ahaayeen Xasan Sheikh Maxamuud xildhibaan cusub leh iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Musharax siyaasi Salaad Cali Jeelle oo lagu tiriyo siyaasiyiinta taageersan madaxweyne farmaajo aadna ugu dhow xilna ka haya isla markaasina bannaanka ka difaaca dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in madasha xisbiga qaran ay iska horkeenayaan ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay isla markaasina ay marada ka dhacday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku darayay in hoggaanka madasha ay doonayaan in xilligaani la galo qalalaaso siyaasadeed oo horle isla markaasina ay u turaynin shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray madasha xisbiyada qaran ee ahaa inay dhisayaan dowlad gaar ah haddii aysan dowladdu ka shaqaynin arrimaha doorashooyinka iyo deganaanshaha dalka. Waxa uu yidhi inaad colaad ugu baaqdo inay dadku kala tagaan oo ay isfargaran waayaan inaad dhiiro geliso, runtii waa arrin aad loogu xumaado, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay hadalladaasi iyo digniinta aan loo meel dayin ee ka dhalan karta cawaaqib xumo loona baahan yahay in laga fogaado arrintaasi, asigoona mar kale hanjawaad hawada usii marsiiyey una jawaabaya xisbiga madasha qaran. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay si adag uga hadleen xaaladda catiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021, iyaga oo si gaar ahi kalitalisnimo ugu eedeeyey madaxweyne farmaajo. xisbiga madasha qaran ayaa waxaa ku midaysan ilaa dhowr xisbi oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa arrimahaasi dhag jalax u siinin, isla markaasina hawshiisa iska sii wato. dhinaca kale, xogtii ugu dambeysay xubno dheeri ah oo kusoo biiray shirka farmaajo madaxda maamul goboleeda dalka, isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa nafta u yaabay una yeertay saaxiibadiisa. wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya shirka Filla Soomaaliya ee madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka ayaa sheegaya inay kusoo biireen xubno kale oo dheeri ahay. wararka ayaa in shirka oo xalay dib u bilowday ay kusoo biireen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, intaba ay gacan saar leeyihiin ama ay daba taagan yihiin madaxweyne farmaajo. kusoo biirista Mahdi ayaa la sheegayaa inuu ujeedku yahay inuu shirka ku matalo beelaha dhega gobollada waqooyi oo aan lahayn maamul goboleed shirka u fariista, balse ma cadda sababta uu Mursal ugu soo biiray. wararka qaar ayaa sheegaya in kusoo biirista Mursal ay muhiim tahay sababtoo ah heshiis kasta oo la gaaro waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, sidaasi daraaddeedna waxaa laga fursan waayey in Mursal uu talo ku yeesho qodobada lagu heshiiyo, isla markaasina uu geeyo baarlamaanka, sidaasina lagu saxiixo. ku biirista Mursal iyo Mahdi ayaa sidoo kale taageero siin karta madaxweynaha Soomaaliya xilli ay u muuqato in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay isku aragti ka noqdeen qodobada ugu xooggan ee la isku hayo. wararka ayaa sheegaya in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada codaynaysa, in meesha laga saaro hannaanka xisbiyada, iyo in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo, taas oo loola jeedo tusaale ahaan Jubbaland ay ku qabato hal magaalo, Kismaayo, Hirshabelle, Jowhar ay ku qabato. dhammaan qodobadani ayaa u muuqda kuwa hal ujeeddo laga leeyahay, oo ah in maamul goboleedyada ay doonayaan inay kaalin muuqda ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo. madaxweyne farmaajana taas ayuu difaac kaga jiraa, waxa uu doonayaa xildhibaane asiga hadhow u codayn doono in uu kasoo saarto halkaasi. dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah isugu yeertay ganacsatada iyo milkiilayaal kale oo ku saabsan ganacsiga, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siyaasiyaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Al Cadaala,
iyo xubno kale ayaa kulan la qaatay ganacsata Soomaaliyeed, gaar ahaan wakiilo ka kala socday shirkadaha bixiya adeegyada kanaalada telefishinada, kuwaasi oo ay kala hadleen inay ka qayb qaataan sare u qaadista dakhliga. Kulankaasi ayaa looga hadlayay xoojinta iyo sare u qaadinta dakhliga gudaha dalka. Waxa aan maanta shir muhiim ah la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bixiya adeega TV-yada kaybalka Janaalka. Waxa aan diiradda saarnay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen sare u qaadista dakhliga gudaha dalka ka soo xarooda, ayuu yiri Wasiir Beyle oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loogu soo kaban lahaa saamaynta dhaqaalaha ee xanuunka caabuqa 19 ku reebay, isla markaasina dhaqaalihii oo aad u burburay adduunka.